ayo umari nae allah ayo naga bihi abara amin umari nae allah ayo naga bihi. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تاوديش دي قيمها قدر انتي قاياها مدن ميلك سويدن شوكتان وعقصو دواتان برنامج غارة وآنو يدن كسو دياريني تدوينها كلا دوان اكسو هيامي ابار تاوين اكد عضي قار كميدا قبل دا بريغة سومالي لان اسلامر كاسينا ابار توكين تاي ديگان كبول ديدها ومقت حادر كنان كسو غن هاي اياها وينوينها كردقن مغالا دا هرقيسا غارهان تيقمد اللحية لباتا كتشون وحي سو غارسيين تيقك لدوان نويسكو كجرا دركا ايو عنتوين سيدو كرانا وحي اوكينان شركامد بيها لغو دانسودو ايا اقب كلا دوان او ابو فضلين ايا تدوينها سيسيدي اي وحوكو تيري لهايين هدبا داوضي البرامش كاسي هبكي ايا حنانكي ودعي داوشو ناكسن wadayaal eenay haweenweynahan eenay barbarkayga taagan imika waxay ka mid yihiin een haweenweynaha degmada 26ka Juun isla markaasina een waxa ay deeqo kala duwan soo gaarsiyeen een dadka deegaanka ee boolodiidaha ku sugan isla markaasina waa haween iyagu isxilqaamay isla markaasina eenay deegaamada sidii wax loo soo gaarsiin lahaa iyagu eenay yaani go'aan ku soo gaaray isla markaasina een shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Soomaaliland waxa eenay fariintan faranay tahay in ay ka soo qayb qaataan isla markaasina iyaguna ay ku daydaan haween weynahan degmada 26ka Juun sadarka Santa wadayaal eenay waxay ka kala yimaadeen magaalada Hargeysa gaar ahaan degmada 26ka Juun een aan ku bilaabo mid kamida eenay dumarkani een ku soo dhaw. بسم الله الرحمن الرحيم أنا جم قاعد من عرب محمد وحن كا مدا هاي هون وينا هل حلاتك تشون حافظ هل حلاتك تشون دقن أنا قاعدين أنا مدرن أنا قاعد استرنا إلى هاي درتي أو مطي يضع باهن إسكو درني أو إيش ندرت كينا باهن محاك قيب غادا كرتان حق آخر نو قدوان كرتان حق أدوية نو قدوان كرتان وحن إسنا كرنا إنا نو قصو قرنا قف والبع على كران اللي حلاتك تشون دت كدقن بان قصو قرنا حتى كان عصتها هاي هذا الشيء اللي دمال فردته هاي هذا دمر كيد قريه فريه يهين أيانو كسو قرني أنت أنا ودنا واحد لا بقول قف واحد دقيقة هيدا عم بمريو عم بشركان راشوك مو بدنا أي هيد وحنا نوكي أنا أن الله درتي وكي أنا أنا كأو قاعدت كي جسكو قبنا أو واحد بس كو قبنا أنا وش صاخر شكرين أي دت كود دكان دجمدن بولدي ده أو هست ما ده برضه والق أيان وكي أنا الله هنا وحنا الله أنا هاي الله متر خير قبها وصو شبه أنا وحي وحبه وتر ما يان قف كل وي ما ده وحو كي أنا وحبه وتر ما يان الله وحنا الله أنا الله هاي عيد كيس متر خير قبها وقشبه الله هاي سو arsaaqadi safaraha badalaha u keeno anaguna wixii karaankayaga ah waan u keenay dadka reer Soomaaliland waxaan u leenahay dadkaasi dad badan oo baahan baan u aragnay oo dadka qaar baan waxba aanan u siinno kaga nimidba waxaan leenahay gudada abaaraha iyo dadka kale Soomaaliland ee lacagaha haystaba hal la eego booladiidaha iyo dhaboolqi wixii hoos imaadaba dadkii ku soo qaxay ka yimiday meelay abaaru ka dhaceen baa isku yimiday markaa waxaan leenahay halkaana hal soo eego fillaah xamdu dadweynaha sharafta leh magaalada Hargeysa jooga waxaan ka codsanayaa sidaan u soo baxnay in carruurteeda reerahay uga nimid inay nagala mid noqdaan oo ina caawiyaan dadkooda tabaareysan waayo waa naftaada ka qaada naftaada u qaad maanta hadii aynaan isku naxariisan ilaahay wuxuu yiri isku naxariin naxariiste ilaahay roob inoo keeni maayo arsaaqna inoo mimayso dhibaato badan oo inagu soo baxsan tahay marka dadkan go'aya maanta waa dadkeenii waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad marka waxaan leenahay mucaar iyo muxaafidba guntaga dhishaas kaga dhigo hadalka hal iska daayo maanta dadkeena aan caawino maanta dadkan waa dadkeenii roob iyo dhibaato maanta abaaro baahsamayna haysataa aan tashanno aan gacmaha is qabsanno maanta waxaan leenahay dadweynaha sharafta leh waxa iska qaada maanta bari ka maalin baad helaysaa maanta meel aan igama tagayso waa dadkeenii aan u naxno oo ilaahay markaas inuu naxarsan doonaa marka waxaan leenahay xusbida mucaarkaana dadkeenii weyn dadkani gacantaan is qabsanno aan kudukutooda iska dayno aan ceebtiida fadhaxad iska dayno dadkeena aan u naxarsanno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان وحنو كابني تضبط مرا هون وينها اللحية لبعضن كتشون عاصمة هرقيسة وحنو إيمان ولا الله يا جباهن إن نودب تلقى يبصنا أو مرقة ذي دبعته ده كل دبته ده ما قاعد كرنا إن ير أو كم إذا أون إن نلقى يبصنا وما تعداد يو البهار كير دبعته ده ير أرقنا وحنو كان اللي بقول أو قيس دركود راشن كود شركانا دودي ما شاء الله انت هاي انك بدنا الى هاي وحن كبر يانا انت هاي انك بدنا او كان ولا لا هاي واي قف انت يرلك اكل لقاها له وما انت بدنا كانا ان شاء الله انت بدنا وحبيين الله وحن الى هاي كبر يانا انت هاي انك بدنا عن او كان
keeno laakiin dawladda iyo cid wal ay khusayso waxaanu leenahay shacabka iyo dawladda dadka hoos loo eego waa dadkeenii waa dalkeenii hoos loo eego dadka baxtiye baahan salla ala sayidina moolana maxamed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa taslim waxa weeyaan maanta halkan waxaan noogu nimid horta ilaahay ba mahadle ilaahay isku keenkeeni ba mahadle ilaahay dadkeena baahan ee halka jooga inoo keenina mahad buu leeyay anaga iyaga oo nimidna ilaahay waxaan ku rajaynaynaa iyagana inuu ilaahay madar khair qabo u keeno anagana ilaahay inuu naga abaalmariyo waxaanu leenahay maanta maxaafidii mucaarid ma taagna dadkeenu way dhibaataysayn dadkeenu way baahan yihiin dadkeenu bar iyo galbeed meel walba way wadan yihiin marka waxaanu isleenahay oon guddi abaaraha waxaanu ku codsanaynaa oo nuugu mahadnaqaynaa sida fiican ee naloo taabulsheeyey sida fiican ee naloo soo hawlgeliyey annagoo ah dumarkii hoodaa leh waxaanu leenahay waxda 26ka juun waxaanu leenahay si fiican oo maxaan ku leeyahay dadnimo leh oo caawimo leh oo baahidoodu ay tahay inaanu si fiican u caawino laakiin waxba ma gaadhsiin kara raxmaanka wax gaadhsiin kara laakiin waxaanu leenahay dumarkii wax gurayow marka waxaanu idinku wacyigelinaynaa fadhiga ka kaca maxaa ninkii taagan uu soo dhaqaaq ninkii fadhiyo fadhiga ka kac ninkii had maal iyo xoolo bixinayowba diyaar baa lagu leeyahay waxaanu bixinay laba boqol oo qoys raashinkooda jirikaamadooda wixii aanu u heli karnay ilaah unbaana wax bixin karaa marka waxaanu idinlay si aad iyo aad u qurux badan inaad dadkii noogu soo dhaweysaan inaad dadkii noogu soo diyaar garowdaan inaad baahidiina u ogaataan inaad soo aragtaan ayaanu ilaahay ka rajaynaynaa ilaahayna waxaanu leenahay dowladdeennana ilaahay isaga casaawu jallaahe haynoo adkeeyo madaxweynahana jamhuuriyadda soomaaliya aad baanu u salaamaynaa madaxda dad baynu u salaamaynaa awlaad dowladdeena qaar baynu u salaamaynaa waxaan leenahay cid wal oo ka qayb galaysana gacmo ha laysqabsado ha laysa soo dhaweeyo mucaarid iyo maxaafid maanta ma kala lihin maanta waxaynu nahay dumarkii isku iman lahaa waxaanu nahay dadkii gacmaha isjiidan lahaa dadkii isqabsan lahaa dadkii isku soo hambalyoon lahaa dadkii maanta aan cid kale eegayn dadkani qabiil iyo qolotoona ma kale leh ilaahay dartii baynu wax ugu tarayna ilaahay dartii bay u baahanyihin bari iyo galbeed bay ku daadsan yihin waqooyi bay ku daadsan yihin nin walooba halkaad kaga hagaagtid wax uga qabo nin walaba halkaad kaga agtid wax ugu dhiib nin walaba ha odhan halkan baa lagaa xigaaya halkan baa laga xigaan taanu maanta soo aragnay cidi soomay arag taanu maanta aragnay cidimay arag waxaanu aragnay ciyaal yaryaroo maatiya oo cagaagan oon dab loo shidin oon dharya loo karin oo siday yihiin maanta haddaad aragtid meel ay roob ka galaan aan lahayn oo meel bacad ay ka galaan aan lahayn oo maanta waxay wadaan aan haysan oo waxay hadhaystaan aan haysan markaa waxaanu leenahay ha lagu soo deeqo baco iyo bustayaal inta naga dambaysaay fadhiga ka kaca fadhiga ka kaca maanta fadhiinoo muhadlo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waa hagaag daawadayaal waxaan ku sugannahay deegaanka booladiidaha oo ka tirsan gobolka gebiley isla markaasina dadkan kala duwan loo qaybinayo deeqo kala duwan oo loogu talagalay isla markaasina dadkani ay u soo gurmadeen haweenweynaha ku dhaqan degmada 26ka juun ee magaalada hargeysa isla markaasina sad arkaysaan daawadayaal gaadhigaasi ay waxaa ku jira alaab kala duwan iyo nooc kasta oo ay dadkani lagu talagalay isla markaasina loo qaybinayo sad arkaysaan daawadayaal dadkani waxay degan yihiin deegaanka booladiidaha waxa aan weydiin doonaa qaar ka mid a haweenkani hooyo magacaa fardowse maxaa lagu siiyey waxaa la siiyey deeq ilaahay ii keenay oo marya leh oo jirkaan biyood leh waxaan u baahnaaya ayaa la siiyey waanan u mahad celinayaa haweenka keenay iyo ragga sidaba xageed ka tid marka hore waxaan ka yimi hawd halkeya waxaan ka yimi salaxla iyo wixii u dhow ayaan ka yimi marka hadde alxamdulilah muddoy tan leeg badoo yaalkan joogtay waxaan joogay muddo iminka laba bilood iyo waxa dadka deegaanku sii ku soo dhaweeyeen alxamdulilah ka mahad sheeganayna ay xoolo maxaad lahayd xoolo waxoogaa baan lahaa wixiina wax iminka dadaadku dilay iyo waxaan haystaba way leeyihin roob baa kandhe waa ku daayay balkan roobkaasi roobku wallaahi dad badan buu khasaare weyn u geystay alxamdulilahna dee waanu nimcaysannahay wadmaadsanta hooyo hooyo magacaa aamina aamina xageed ka timaadu ana waxaan ka imid abokoriyo inta ku dhow kam abokoriyo inta ku dhow waa etoobiya etoobiya iyo inta ku dhow baan ka imid dee deegaankaas aanu ahayn ee xoolo jilicsan baanu wadanay xoolihii waxna dhexdaanu ku soo dhaafnay waxna waanu keenay wixii aanu keenayna roobkiibaa wallaahi burburow badan u geystay dee waxa kalena iminka way iska joogaan dee waxaanu ka iibsanana ma laha iminka waxaan ku ihi waxaa nala siiyey deeqdaa nala siiyey ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa iyo saaka dhallinyarada macaariiftayadee noo keentay haddii aanu ugu mahadnaqaynana waanu u baahan nahay waxaan ku ihi luqmatoxashirkuna uu noogu sii
دري هاي مكا وحيد بلولي قل هذا ناقصي دري مالكو يمكوا إحنا يبحى يا مالها وح وشل عسني هاي دتك بدن كيس دتك وحيد سوقري مالكو كشل عسني هاي وحيربكو كلا ينا دا إلى هاي بعول كسين كرا إذن كنا وانو إذن كم حد نقينا مركبتات كنا نمشي أقول من آدي آد بان أقام حد شيء كناينا آدي الحمد لله رب العالمين الله بركاته أنا جانا الله هدول خيال بسم الله عدن هنام مريو إلى هاي هنقول نبت عليو إذن كنا وانو إذن كجدون ما وح ما حد نسيسان ما أنت وانو إذن كم حد نقينا وحيد ناقصو كرب سان الله مد دواسدة كوبان كوسي صعند وانا إسلام مركاسين أنا ويدين وانا يعني ملاك الدنيا كي مادين تأخذن لجارسية أن هو يكمل ده بربك يتعلن هو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة أن مقع صافي بلدنا أن صافي عقل كتمت وحن كايم هو يقمره قمره ها هي تي هذه أدب مهسنتين أنا قلنا أدب نسق في عن هاي تأخذن وزي كورن تأخذ أدب في عن تي وانك قدون هي أنا وانو سكرنا ما تكنا وانو سكرنا معايسنا روبنا وانو هلا ما شاء الله روب كورن روب كورن دواني معاي لاهي مركا وحاوي أيد بانو دينك قدون إذا أهي نوانو مهل علينا يوم مطن نوك انت ولا على هيا سفي عبانو قدون وحانو سيد دواني إنه انت يقضي نلو سوكر ديو ما عالكا نغا تلسان وحبنو قوين ما ايو وحاي قوى دعيف إنه روك انا ضروري بان دوني نهوي وحيا بادو بانتين دك دقام حاكم دا ضروري قا نوكو سيدنا وحي اللعوني لها بانوكس ها يا نوكو سيدنا هوي ها تادي يا دوي مثلا حول عربي وتي جيلير يسعو ميين مكان واي قحوين دوا تشوغا هي هي ما بارتك اقل يضي ابات واخ كل الحول بدن ادو اريا جيل بلي هي هي لوبا واي كودنتين اي مكان وي جيرسن يي تي واخان كو ددك نوان اسك دخنا لاون تي ساسا هو انكا وي هوي ايو aan waan ku sii socon doonaa daawadeen wax la arkaysan sida loo qaybiyo jirkaamadii iyo dharkii aan inta badan aanay waa dad waayeel ay u badan yihiin aan meelo kala duwan ka yimaadeen walaal magaca maxamed axmed aan maxamed axmed oo aan xagga ka timid waxaan ka yimid gumburaha gumburaha aan markaa aanay muddo inta lagba soo socotay waxaan soo socday muddo imika bil iyo habeen ah halkan ma soo joogtay imika halkan waxaan joogay dhowr iyo laad haye waxaan ku oray abaarta ba amba botanka ka dhacday oo halkaan ugu kulantay muddo 3 sano ay abaartu wadanka haysay marka waxaan ku oray abaartaas aad naga soo rartay iyo biyo la'aan wala abaarta ku oray saameynta abaarta ugu yartay intee lagtay abaarta dunida saameyn badan bay ku yaratay waxaan ku oray siiba arigu aad buu ugu riiqday wadamada bariga Soomaaliland gudheeda ah waxaan ku oray 3 sano sanad walba waxaan ku oray way haysay abaartaas iyo guyaad laga ma helin biyo la'aan baa dadku halis u noqdo marka xagga cilashan dhaboola qiyo dul biyo leh ayin baa waxaan ku oray loo soo dadku soo yaa xoolo maxaa wadaa xoolo xoolo ishinku aad wax muu noqonin laakiin arigu aad buu gabaarma koowde arigana riyaha iyo waxa saad ugu sahlan abaarta oo sahlantay laakiin laxdu isduugti way ku dhimatay wadanka waxaan ka warantaa maanta deeqba lagu keenay kala duwan haweenweynaha ee magaalada Hargeysa gaar ahaan degmada 26 June ayay soo xilqaamay isla markaana deeqo kala duwan bay idin keeneen bal ka warantaa taa way ku mahadsan anagana waa noo gudoon waa wax tarb fiican bay noo tahay wax taa inoo keentay degmada Hargeysa Soomaaliland ma garanaysaa dadku aad iyo aad dhaxan iyo dhibaato badan iyo baralaan iyo waxyaabo badan ba haystay markaa waa wax tar gaag daawadayaal aanay wali waxan ku sii soconaa dadka kala duwan iyagu ka yimid deegaamada kala duwan ee ay isla markaasina goobtana ay keentay abaartu mid ka mid ah ayaa barbarkayga taagan walaal magaca maxamuud jaama axmed maxamuud waxa ka timid waxaan ka yimid magaalada la yiraahdo Abubakar Axmed Ethiopia ka tirsan Ethiopia ka tirsan haye magaalada waxaan ka soo guurnay ma 3 bilood baan ka soo maqnay haye 3 bilood ilaa shay toban geedaan ka soo guurnay waan gartay marka tee waa dadka soo guuray deegaanka Abubakar Axmed dhashaanba haye marka dadka waa dhulka waxba lagu ma harin waan gartay geel iyo ari dad waa laga guuray galbeed baa loo guuray haye marka tee maanta si fiican baan loo soo dhaweeyay ilaahay baa ilaahay baa wax lagu mahadiyaa intaana maanaan hayn alxamdulillaah rabbil caalamiin tee way mahadsan waxaan soo booqday ilaahay meeshii ka soo saareen wax ilaahay dhaamay ilaahay ha u geliyo ayaa waxaan maanta mahad badan mahad ballaarin u jeedinayaa dumarka ismaamulay ee soo gaarsiiyay dadkooda baahan aniga oo sanadka oo dhan halka ka qaad jiray caanaha ayaa waxaan ku soo qaxay dadkii deegaanka deganaa dad kale ayaa yimid dadkii kale u soo qaxay ayaa waxay noqotay cid soo gaadhay oo aan inta aan marayay maanta ka hor maan arag gudiga abaaruhu way jiraan marka waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee shacab bulshada iyo dhamaan maamulkaba iyo dadkan loo xil saaray inay dadkan u fiirsadaan
إن أي سمايان وح جالسينون ما هين هرت بل إن دين دين سمايان أو أي مران دتك أي سوق جاليان أو وح سوق جالي دتك يدتك وحبهان لبضع يني وجالين وحنو ما هن قيا تمر كايس ما مري اللي هي لا تكشون أي سوق جالسي يدت أنا جرين يدل أنا جرين سوق جالسي وح عنان يح عبان أيانو ما هن قيا وحنا الله إلهي كابال مريو أنا قاعد تمر كي حافظ اللي هي لا تكشون يسأب اللينا نحافظ هذا الحديث السنة كابا بلي وحن ولا نهاي هرت جدد أباروه جدد أباروه جدد عليان مدحوينه جدد علي إلى هك تسيسية ومدحوينه قرنك ومدحوينه تاريخ الجلي نكلا قيب قعتها كلا قيب قعتها أبارها ومحمد محمود سيرانيو أحمد محمد محمود سيرانيو أدبو ما تسيه إلى هك تسيسية ميزان كحسنات كنت هالك مرتفع الله أوزاره وحن إلى هك ما وحن وحن ذلنا نهاي هدية هين انتي تاكلها بارها ان شيد دتك صادر حمري ادا سنقل بيتك ان اد سو اوغتان اد كوور كنتان انغ 200 او قيس ايابان وخهن يلهي نوغ سو ديبي سينا يلهي درتي بان كو بخينا شيدال كا عيدنا كلا ما نان كاشن عيدنا وما نان ديب عيدنا ما نان ويدسن وحنا نو سو ارغ نو ما انت علاش نقاشيون هوي بيو باهيهن مريو وباهيهن روب كدي اي وحي كغلي وباهيهن وحا اوغ درنا وا برالان يا مرا ايس ساران يو يو عنتو هل أوجادو أو ش أو قلبي بالحلاصو حلاصو كعدد كيمد إيه صار دافعي صار هيك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وضيال قوة سوى هايين هوي وينها كل الدون دقمة اللي هي لباتنا كتشون إسلام مركز سنة يجو حلكود يعني إسكو صو حلقامي إسلام مركز سنة جو عن صدي سيد أيوة من لهايين ديجا يمكن بول ديدها إذا دقمة وينها كل الدون إسكو صو هيام سيد أيوة حسو قرسين لهايين إن شعب يو حكومة وحلو بهاي مانتا سيد قامها لسكو قبسين لها أيه نكون ضيّنو دتكين كل الدون محسنين تاه يجو ولو دعونا يا إسلام مركزنا دعمة كل الدول أي كنوا ليين يجوا قط جيا هؤلاء كني أي يجوا أي كسر ريان تقدني أن دتك كل الدول يكون دخل مجال ده هرجيسة كرهان دعمة اللي حلبات كتشون مت كم ده أن دتك أن يجوا أن وحسينا إسلام مركزنا دعها كل الدول لجارسية أي بربر كي جتاعن أن ورا أن أديك أن مركورة هروكو ورستي أن بركورة درين كذا الحمد لله رب العالمين محمد شاه محمد باني وحنا كسر ريان كبكر أحمد وحنا سنة ودك إيطوبيا ودك إيطوبيا waxaan halka ka qodobada labaad ugu soo noqday deega dadkan noo soo booqday way mahadsan si waasan bay wixii ilaahay noogu soo dhibay noo siiyeen waanu haambalyeenina dadkan aanu la soo degnay qaryada ku noola waxaanu ayaguna si fiican bay noo soo dhaweeyeen باه ودك هاي ترى شو هاي رشك وكلي وبختي يا باك ودك هاس السلام عليكم عليكم السلام مقاوي وحلا يا هذا فردوس محمد مهات أنا فردوس عقد ختمت وحكي من سيلا بري سيلا بري ها هل كان تشوفنا والك وحال كان مكان تشوفنا حويان محيط وحور ها بولد ده المركب الخور أنا أبارت هل كان يكنتي أبارت أنا كنت ده تها وحن كل كده دم بهذ ولا أيه سيلا الدنيا وطن كنا نسا سامايسا أيه مدين ثلاثة بتشوتين برتن. إم بخلك حنا لبلي يا دور عيشة. أي واحد قرقا روي نسوق قاعد مشرة. ولي يا بلي نقط. أي. أي إن أنا نسوق قاعد أنا كنا ميل ما نتجنا أنا ده وان إسك كده إنه والله. هرون صلري. أنا هون واحد وطع لح. أي. تضوا تضوا أنا بعرف مكلي لو. أي. إن تحسنا لبع. وان قرتي. ها. فلا طب كورن أنا بروح حول موتي. أنا هو. ها هون ووتي. أي حولي ما أبارت حقل يضي. أبارت وح ما وح أبارت أي ليس. abaartu waxba aniga wax badan igama ilaynine roobkina waxba igama yeelin abaarna walaal igama ilaynine intii aan watay way iska nabad qabtay waxaan gaajo ahay xagga roobay digu helay halkan ha isha dhaweyn bismillaahir rahmaanir rahiim anagu dadkayaga walaalahay ee dhibaateysan u dirnaxlay oo u nimid ay waxaan leena dadweynaha sharafta leh ee meembar iyaga bad jooga ina iska aan qabsadaan oo dadka wax siiyaan waayo dadku waa dadkeeni haday dadka oo arxamin ilaahay noo arxami maayo roobna ino deeymaayo marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliland jooga gacanta hays qabsadaan walaalahooda abaarisana ka jiraa abaaraha waxa siiyaan oo haysta baalayaan waxaan ku hadal magac anagu ku hadal magac lixiyada ka joog dumar weyn lixiyada ka joog ma nahay xaafad lixiyada ka joog ka socona haana lagu doydo oo hal muujiyo saakin hal siiyo oo dhiga hal isku talaalo oo dhiga yaasha
oo iska daay hadal kadi minimaana wadaan oo maxay abaaraha laga hadlo oo wax sasiya waxaan iska tarno baa iga go'ayna kana marka waxaan leen xoolaha lagu leeyaa dadka hal gaarsiyo dadka hal la siiyo waadaga waadkeeni in waxa meedku inta baqti in lagu soo sido birta ayuu ka dhinta marka waxaan leen dadka sharaf tale hal la siiyo masaakiinta saayo maasalaam 26 June waxaan anagu sidnaa in deeq gaarisa 200 oo guri deeqdood dharkood iyo maryahood iyo raashinkoodii reerkii horeeyay ayaan imi ka siinay reeruhu waxay degayeen meelo kala fogfog marka waxaan rajaynaynaa inaan guri walba ugu tagno halkiisii goobtiisa asalaamu calaykum waa hagaag dawadayaal aanay imikana waxaan ku suganahay isla deegaankan booladiidaha dadweynaha kala duwan ee u soo hayaamay isla markaasina abaartu saameysay ee deegaamada kala duwan ee abaartu saameysay ka yimid ayaa mid ka mid ah barbarkayga taagan adeero magaca muuse gabadid baa leeyahay aan muuse waxa ka timid waxa ka ilin bari baa kasoo guuray aanay ilin bari baa ka timid aanay muddo inta lagba soo socotay bilya bilya tabar habeen inta waa soo socday halkan waa booladiidihi waa booladiidihi oo ka tirsan aanay degmada farweyne degmada farweyne ka tirsantay way waxad ka warantaa adeer aanay bal ma halkan timid dadka deegaanka sidii soo dhaweeyeen way way si wanaagsan soo dhaweeyeen beerihii ay hayeen daaq waxay ku yaalay waxba nagaba qabsan way nagu soo way nagu sii daayeen waa kuwa xoolaha iga dhex daaqaya dee waara wax dhinto waa habeen walba u baqtay ha arigay weeyaan adu wateen ha waa ka wateen xaalay habeenkii roobkii kalban buu laayay habeen walba u baqtay dee waa wax jilcado iyagu laakiin dadweyne waxba nagaba harkana waa nagaa beertii dhex daaqaya si wanaagsan noo qabtay saameynta abaartu intee ugu yaalatay ka waran yaa abaartu wallahi aad bay noo naafaysay aad geel yaadhba xoolaha dad mooyaane aad bay u naafaysay abaartu maxaa kaaga leeday geel yaadhba uu iga leeday waan kartay waa aad buu iga dhintay adhiga iga dhintay laba tiro uu noqonaya aniga marka shaqsi ahaan la xisaabiyo laba tiro uu yahay geeluna waa geelu ma badne waa afar inta iga baxday intaasay abaartu intaasay naafaysaan maxaa kusoo guurtay waxaan kusoo guuray waan soo luudayo waa lug baa ku timid intaa waa luudayo caruurtii wada wataa caruurtii dumarka waa kuwa iyo maxasti saasaa ku markaa waxaad leedahay intaasoo dhan waan soo socoy lug baa ku soo socoy intaasoo lug baa ku soo socoy oo gaadhiya waxaan ku qaadan waan garan waaye itaal baan u waaye waxaygi waa kaasoo dee neef laqasho male haddaba imika adeer deegaanka booladiidaad timaadeen aanaysan arkana xoolihiinni waa kuwa bartan imika daaqaya bal baad nooceeyaha iyo welibana aanay biyo inteelaga baad ka hesheen deegaanka ba si wanaagsan baal wallahi waxay ahayeen waxba nagaba haragna maa kaaso habeenkii aanu degnay markan toddobaad naalay ilaahay roob yar buu nagu siiyeyo loo soo bixiyey barkidii ay naga waraabiyeen inay nagu soo dhaweeyeen maxaad codsanaysaa waxaan codsanayaa dee waxaygaas inta macaanayaan waxaan cuno haddii laysiinayo ayaan doonayaa dhar iyo dhuuniba waa hagaag daawadayaal imika weli waxaan taagannahay deegaanka booladiidaha oo isla markaasi aan ku sugannahay dadweynaha kala duwan ee usoo hayaamay isla markaasina abaartu saameysay ee deegaamadani ku dhaqan ayaan la joognaa halkan waxaa aad ku arkaysaan xoolo kala duwan oo iyagu ku leeday abaarta mid ka mid ah dadka deegaankan isla markaasina odayga leh xoolahani ayaan weydiin doonaa adeerab waxaad ka warantaa inay goormay xoolaha dhinteen xoolahan waxaa dhintay habeen hore habeen walba saasay u baktiyaan abaartaana jilcisay dabeed habeen walba toba toobau dhintaa kii noolaana waa intii arkayay xalay tooba iga baktiyay waraabaha intii kala qaatay qaar waa kuwa qaar xerada waa kuwa dhex yaala waa tusaya habeen walba saasuu baktiya waxaa sidaa ulaynayaan de waa malagaliyo abaarta markaa tiixii ugu horreeyabaad roobkaa tiixii horreeyee ku dhacay ee weliba tubayga ahaa biyadhig ahayn baa saa u laayay waa bilaadhiig naashif weeyaan xoolu dabeed tiixii baa saaloy bacna waan u weyne aanu uga dhisnay roobka dabeed saasaan xoolu u jecsayn habeen walba ay nooga baktiyaan halkaana waanu joognaa mawladiidah dadka anugu nabeed degaankiina biyo baadba si wanaagsan ayay nagu soo dhaweeyeen oo beerahoodii iyo biyo waxay ahayeenba gacanta noo geliyeen waynu soo dhawey kuwa beeri xoolo wixii noo dhaqaaqay noo daaqaya si wanaagsan bay noo qabteen oo tulniimaa imika roobku idintahay imika dee waa biyadhig waanu ka cabnuun imika horta waanu soo ilaahay midka weyna war ku baryayna weli laakiin xooluhu dee way jilicsan bacay doonayaan iyo wax taakulayn haddii wax loo qabanayo dad abaaray waa hagaag daawadayaal walaal magacaa maxamed cumar baa la yidhaha maxamed waxaan ka timid waxaan ka imid bari bariyo halkeeya bariyo waxaan ka imid wala yaraamusa dee codkaa yaraamusa bariyo yarsu walaal yarsu halka ka timid walaalo waxaan ka imid rabaso waa halka ka tirsan waxay ka tirsan tahay degmada daruur wadanka etoobiya wadanka etoobiya shan iyo toban habeenna dee hayaan baanu soo haynii geedi waxala wax xoolahii aanu wadanina dee waydinka arkayo waa kaasoo ari iyo geel wax nool oonu saaka wada noonu haysano ma jirto wax baktiyey iyo wax ku daba jira oo saaka dadkii halkan aan ugu nimidee degaankuna wax ay saaka noo taraan mooy waxayna yeeleen ma jirto waxbaa naloo taray biyihii baa nala siiyey baadkii baa dee waxa ay hayeen hooyana yidhaaheen laakiin guddida abaaraha
degmada ee wadanka Soomaaliland waa cid ah wali maanta ka horteed haweenka iyo intina wada socdo wax ka horeeya maanaan adag ha han in wax markaa waxaan dowladda Soomaaliland ka codsanaya iyo gudida abaaraha waxaan ka codsanaya in deen la soo gaaro baca iyo saaka bustayaal iyo deer raashin iyo anfa iyo jirikaano deen loo keeno oo dadka abaareysan baan u nahay degurma degdegan loo sameeyo wax la soo gaaro waxaan ku weydiiyey walaalo een bal waxaad ka warantaa deegaan fogbad ka timid oo Soomaaliland badi ma joogtaa een xoolo maxaad wadataa adu xoolo waxaan watay do markii hore waxaan ku soo kaxayay xoolada adi 200 neef ah imikana 100 neef iyo dhowri 300 neef oo baraara dhowri 300 baraara ayaan ka hayaa waxa la wixii kale waxaan dhaxda ku soo dhaafay wax meelahan ku baqtiyay weeyaan waxaas aan hayaana de wax nalaga iibsanayay iyo wax laga siisanayay waxaad wax ku bedelato midna male waa diga arkay de siduu yahay oo saaka inuu xaradii bartankeedii habeen walba qaar baqtiyayaan de markaa waxaan u baahanahay gurmad Ilaahay baa leh deen dawladdu ay waxay saaka taakulay iyo waxay noo heli karto nolo keeno isla markaasina u soo hayaamay ayay waxa u baahan yihiin gargaar degdeg ah cid kasto oo television qaranka Soomaaliland naga daawanaysa meel kasta oo ay dadkaasi ay naga daawanayaan waxa loo baahan yahay dadkeena walaalaheena ee isla markaasi daadsan deegaamadan kala duwan xiradan aan taaganahay ayaa ahayd xir buuxday sida odayga deegaanka noo sheegay xiradan waqti xaadirkan waxba kuma jiraan intii ku jirteena roobkii ayaa laayay isla markaasina tiicii ugu horeeyay ayaa ku dhinteen waxa loo baahan yahay shacab iyo xukuumad iyo dawladba sidii gacmaha isku qabsan lahaa isla markaasina dadkeenan een walaalaheen ah een loo soo gargaari lahaa waa hagaag daawadayaal intaasii waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena si gaarka ah oo ka daawanaysiin telefishin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijka daawadayaal waxa idin soo codsiinayay anigoo ah Khadir Maxamed Maxamuud Khadir Qule dhinaca film qaadista ee kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil Sarsal habayntii iyo isku dubaridkii barnaamijka Maxamed Aqli Hadi gudahaanba hawlwadareed telefishin qaranku waxa idin kaga tagayaan nabadgelyo iyo amaana Allah